كدب دوان مركي إسوب بحين ورر شيغي إن عيدا مدى ميدوغا أفريكا إكاهول غالا قيبا كترسان غوبالكا شبيلا هوسي إدولاد غوبالاتك هير شبيلا أي كبيح دونان أيا ماانت وزيرك أمنيك إدولاد غوبالاتك هير شبيلا عبدالقادر آدن جيلا وحاو أرنكا هرغي حبناها كترسان غولاها أقل كساري إكاسو جيدا ديغانا دا هير شبيلا إيا قدiga أمنيكي أريماها قدها إغولاها أقل كساري وحاونا وزيركو شاقي إن غولاها أقل كساري لوغا باهايهاي إن أي وحكا قبتان حالة دان سيدات كور قبتان وحا مارتين سوقات إن دمان دوان إيدا مدى أمسوم قيب كاملة إيكا بيح دونان ديك مدى عدالة حاجة علي إيراق عيلة إن عوشادة سأمسوق بيناي إن أقل كساري بيودهان إيقاسهان إنتا لغسو دورتي ديكان كير شابيلة waxaan rajaynaynaa inay la qaateen maratay waxna ay ka qaban doonaan waana kuma seenhiin sida waxaan ay noo soo dhaweeyeen sidoo kale waxa isaguna goobta ka hadlay senator Cusmaan Macow waxa uu adkeeyay in aanay suurtagal ahayn waqtigan bixitaanka ciidamada AMISOM ee gobolka Shabeelle Hoose waa cabasho heer dowladgoboleed inta badan waxaan aqalka sarayaa wakiil federaalka waa waana ajibna wana aragnay waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala doonayna waa arinta idinka qaadi doona insha Allah meesha moonta aan geyn doono inka sadu madaxweynaha federaalka ee raysal inta badan ta taala waxaan runaan leeyahay taas in aanan kulliyan sidii umurunta aan marsin hadoo leedmo waxay lama gaarin in jargaroogi dawladda federaalka ama ciidamada xogta dalka ay kula wareegi lahayn lama gaarin marka kiir shabeelna waa hambowlaha Soomaaliya waa qalbiga Soomaaliya isku xiray konfurayga iyo wqoy isku xiray waaya marka hadda in taas lagu dadagayna sax ma aheen laakiin insha Allah ta'ala waan ka hadlan doonaa ee aqalka sanad kulliga aan buu ka qaadan doonaa si hoose iyo inaan u galno war rajin insha Allah ta'ala markii wasiirka waan soo dhaweeyay waan ajibnay arintaasna waan ka qaabilnay ee gudiga mudnaay sida arimaha gudaha ama amniga ama sanatar ka soo hirshay intan waa arag waan la kulanay warbixintana waan ka qaadnay waan ka dhageysanay aad u mahadsan yahay anaga insha Allah ta'ala dariiqada ay mudan tahay imbaalaha ku haboon ayaan gaarsiin doonaa hadoo aad leedma inta badan deegaanada Hirshabeelle waxa gacanta ku haya ciidamada midowga Afrika ee ka howlgala gudahan Soomaaliya dawladda Soomaaliyana waxa ay wadaa hanaan ay ku doonayso amniga dalka in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed Maxamed Cismaan Somali Cable Muqdisho